قف بنان بحايو تبيلا وطو عدكيس انو عبر الربو دستور كنو اقول يهي منك اي دبيسين وقتكي سكرنا ديلاي وحان روا انا صدح قضب اسكو دول تاقار روا صدح لا قضب وحاكم دا بيش جرير وينو ما تلقول لا يي مغالا دا بلد وين هداد ويدين بيش جرير ويني اي هالك جنان اي وحوي عيدما دا صوماليا رونا يكولا عين حوق دالكا بيش هاد عرقتي اي لبدا ويبيدكتا هال جنان بيكوليين جنرال شيكو اد ويدين ان لحيري garaadihiin laga qaaday labaha dilo waxa weey madaxa dambe soo gariyay hadana xabsi waxa weey loogu dambariyay hadaad weydeen maanta waxa weey magaalada Beledweyne baa lagu laayay oo lagu xasuuqay shacabki waxa weey ka diidiyay xariga lagu sameeyay generaalkooda magaalada Beledweyne shan qof oo waxa beesh jareer weyna lagu dilay waxa kala qobanaha isku dul taagi doona dawladda federaalka waxa weey weerar ku qaaday khawaarijta galmudu ku sugan oo hormarro wax weyn la taaban kara ka sameeyay maanta dawladda federaalka ciidamada xoogga dalka waxay gacanta ku dhigeen degmada Wabxo oo u jirta magaalada Ceelbuur 63 km taasina way isdul taagaya cashiro wax weyn laba ilaawana far waaweyn wax weyn khawaarijta lagu dhigay weerarka lagu qaaday waxaan kaloo qubanaha ka marnayn oo isku dul taagi doonaa aaladda TikTok oo dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday 24 bishan in hawada Soomaaliya laga saarayo aaladda TikTok ummada Soomaaliyeed ma faa'iido ku qabtay mise khasaare ku qabtay maxay ku soo biirisay bulshada inta isticmaalayeen saddexda qodob ayaan ku balbalaarin doonaa ee muuqaalka waxa weeye hal sheer gareeyo aragtidiina ka dhiibta in ikhyaari hadaa weeydeen general sheego halkii janan ay waxa weeye beesha jareer weyn ay Soomaaliya ku lahayeen ciidanka xoogga dalka ay ku lahayeen in shalay waxa weeye magaalada Muqdisho lagu baahdilay iyadoo aan loo soo marin sifo sharci ah iyadoo aan loo soo marin waxa weeye qaanun iyadoo si dib yar lagu qaban kare hadaa weeydeen maanta waxa weeye beeshi jareer weyn ee magaalada Beledweyne ku banaanbaxay ayaa xabadno lala dhacay nash shan qof baa laga dilay waxa weeye dadkii banaanbaxay shan qof baa laga dilay yaa ka dambeeyay beeshi jareer weyn oo magaalada Beledweyne waxa weeye awood ku leh saan ognahayba beeshi jareer weyn ee gobolka Hiiraan ku nool waa qolyaha waxa weeye jareer oo dhan ugu warangalsan ugu laan dheereysan weeye dadka waxa weeye xataa kililka shanaad ogaadeenka ku nool way islaayeen 24 saac marka jareertu way kala duwan tahay beesha waxa weeye jareer weynaha dega magaalada gobolka Hiiraan dega way ka warangalsan yihiin jareerta degta muxuu ah shabeelaha hoose ama Beledweyne Balcad ama Jowhar ama marka ku nool way ka warangalsan yihiin ba maanta waxa weeye mudaharaad ay xabad lala dhacay xabadna loo lala dhacay yaa ka dambeeyay taas ay dul taagaya hadaad weeydeen muxuu aha Hiiraan inay isku hayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Guudlaa oo dhinaca ay iyo Cali Jeeti Cismaan madaxweynaha Hiiraan isay inay is hayaan hadaad weeydeen maanta in beesha jareer weyne lagu laayo magaalada Beledweyne banaanbixi silmiga ah ay sameeyeen waxa ka dambeeya ninka dawladda federaalka ay soo magacowday ee la yiraahdo Cabdullaahi Suufro baa ka dambeeyay Cabdullaahi Suufro ayaa ka dambeeyay oo sababta uga dambeeyay maxay tahay ciidamada maanta rasaasta noo la dhacay dadka banaanbaxay ee wiilkooda u banaanbaxay ee ilaaha wax weeye ahla soo daayo lahaa askarta xabada noo la dhacday waxaa ku soo diray oo amar soo siiyay Cabdullaahi Suufro oo amar soo siiyay oo ujeedadu maxay tahay wuxuu rabaa beesha jareer weyn ee gobolka Hiiraan ku nool iyo inuu iska horkeeno madaxweyne Cali Jeeti Cismaan inuu iska horkeeno awgeed bay saa loo sameeyey caawa beeshi jareer weyn ee ku sugnayd Hiiraan ilaa waxa weeye shabeelada waxa weeye goday deganayd cidina kama maqana waxa birmadkoodu wuxuu ka soo baxay saan maqalay qalaafuu ka soo baxay mustaxiil buu ka soo baxay caawa magaalada Beledweyne way ciirciiraysaa ulajeedada marka dadka mudaharaadka nabadda sameeyay xabada ay ula dhaceen ciidamada Cabdullaahi Suufro waxa weeye inay iska horkeenaan oo madaxa isku galiyaan beesha jareer weyne iyo Cali Jeeti Cismaan iyo waxa weeye dadka reer Hiiraan ee sharafta leh arintaas waxaa lagu kulay Cabdullaahi Suufro ee waxaa lagu kulay ninkaad ogeydeen waxa weeye dhiibitaankii qalbi dhagax ka qayb qaatay iishag sirdoonkana mar madaxweynaha madaxa ka aha Sambololshe Cabdullaahi Suufro ayaa ka dambeeyay waxaana ka sii dambeeya Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka sii dambeeya. Waxaa la rabaa in qoray la isugu dhiibo Cali Jeeti Cismaan. Baaqbaan halkan uga dariya beesha jareer weyne degan gobolka Hiiraan. Jareer weynow haddaad wax weeraraysaan Cabdullaahi Suufro iyo canaasirtu wada weerara. Dad ninka idin laayay ama askartaasi wax amara kama haystaan madaxweynaha dooran ee Hiiraan sida Cali Jeeti Cismaan. Waa Cabdullaahi Suufro ayaa ka dambeeya iyo Guudlaawe.
dadkiina la laayay haddii uu araysan staffka Cabdullaahi Suufur uu laayay halka waxa kaga baxaya in beesha jareer weyn ee lagu laayay teeda kale jareer weyn isku tashada oo kaca isku tashada inaan ka baxo ma rabe war isku tashada halkii janaay waxa weey aad xooga dalka kula haydeen soo deysta halkii janaay xooga dalka aad kula haydeen wuxuu xiray soo deysta soo deysta waayo janana badan baa dambiye galay ilaa waxa weey kuwa corruption ka lagu weeyay 12 million dollar hantida umada dhacay xilka qaadid kaliya lagu sameeyay ilaa hadda janan ama sargaal ilaa farmaajo ka soo bilow ma qof waxaad aragteen la xiray oo loo dilay dambi uu galay loo xiray miyaad aragteen ama siyaasi ahaado ama agaasimo waaxid ahaado xilka baa laga qaadaa garaadihii hadii wiilkiina laga qaaday maxaa loo sii daba haysaa dambaska madax lagu gelinayo oo xariga loo ma la iska daayo soo daaya soo daaya wax haliyay waa haliyay sheeg uu soo deystay intaa waxa kaga baxaya beesha jareer weyne ee ku dulman magaalada Muqdisho iyo gobolka Hiiraan ku dulman Soomaali oo dhan baana waxa way u mideysan jareer weyne in la dulmiyo qabiil gooniya maaha hawiye keliya maaha daarood maaha raxweyn maaha kulli jileec oo dhan baa waxa way rabaa inay idin qursadaan rabo intaa halkaasaan kaga baxayaa waxaan u galahayaa dowladda federaalka weerar bay ku qaaday lagaga xoreynaya khawaarijta galmudug weerarka oo durba waxay mari dhalkiisa u muuqda waad aragtaan madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu bustaha dhigtay waxa weeye dhuusamareeb inuu bustaha dhuusamareeb dhigtay su-aalihii la weydiinayay inuu waxa ka mid ahayd ma laga yaabaa mar labaad ceelbuur dad qabtaan inaad ka soo baxaan lagama yaabuu yiri ciidamadii xoogga dalka ee sharafta lahaa maanta waxay qabteen degmada waxay qabteen oo u jirta 6 iyo 30 kilomitir magaalada ceelbuur berri waxa weeye hadduu ilaahay idmana way gelayaan marka ciidamada waan bogaadinaynaa waxaan baaq uga dirayaa halkan shacabka waxa weeye reer galmudug reegal madugo ciidamada waxa weeye oodka iyo biyaha iyo buskudka ku daba qaada oo waxa weeye canjeelada u soo duba oo dhiri gelin siiya dawladda kaliya laga dhowrin oo geela waxa weeye ha loo keen sida waxa weeye nimanka SSC ka dagaalamay oo kale ciidamadu khawaarij bay isayaan ha loogu gargaaro ciidamada halka waan ka hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob baan ku taageersanahay xoogaa waxa weeye qabyaaladeystaha ahaado corruptionistaha ahaado laakiin khawaarijta inuu la dagaalo ayaa ka go'an waa halka qodob ee aan ku taageersanahay halka qodob ee aan ku taageersanahay weeye uu kaga duwan yahay waxa weeye farmaajo marka madaxweynaha hadafka uu wado inuu waxa weeye ka tagu rabo Soomaaliya inuu asoo al-shabaab ku xoriyo halka qodob ha lagu garab istaago oo ciidamada waxa weeye biyaha iyo dhaanka ha lagu daba qaado waan bogaadinaynaa waana la soconaa geesiyada xoogga dalka inay cashir fara waaweyn u dhigayaan khawaarij halka waxaa kaga baxayaa ciidanka hormarada ay ka sameeyeen xoreynta galmudug waxaan u galahayaa aaladda TikTok horta TikTok aniga application-ka dhowr bari buu ii furan yahay dhowr bari ayuu ii furan yahay followers-ka waxa ay follow garayaa 111 ruux bay follow garaysaa dadku waxay u neceen ma aqaanay waxay follow garaynayaan maari TikTok waayo waxay dadku jecel yihiin baana dhigin anoo niikinaya ama hees ku ciyaaray isma dhigo nin awtinaado sawiro qurquruxsan galo isa soo dhigdhigo meelo qurquruxsan sawiro ku galana mii dhaliiluhu halkaasi iga yimaadeen baan umalaynayaa fulow la-aantu halkaasi iga dhacdaan umalaynayaa ma fahanteen marka aaladda TikTok ayay dowladda federaalka sheegtay inay xidhayso dowladda federaalka inay aaladda TikTok xidho waan soo dhoweynaynaa waana taageersanahay ilaahay oo wada qaadir raxmaan ee dowladda hadafka iyo go-aanka ay qaadatay ilaahay waa ka soo celinay TikTok ummadda Soomaalida waxa uu soo kordhiyay male caruurtii waa iskooladii waxa weeye ka cararay gabdhihii baa waxa weeye ku fasaaday 24 saac waxa weeye naas iyo futa la wareejinayo waxaan ka ahayn TikTok kuma arag naas iyo xaar la wareejinayo waxaan ku ahayn TikTok ma yaal iyo dad waxa weeye isshuminayo romantic afka iska wada dhuuqay kulli caruurtii yaryaray ee waxa weeye romantic iyo guur iyo nin iyo caruurtii yaryaray ee 15 jirka iyo ka yar iyo 15 jirka ka yaray ee aan aqoonin hawsha waxa weeye nin iyo naag dhex marta kulli maanta way ka dhergsan yihiin kulli waxa weeye caruurtii guryaha joogtay waxay wada noqday waa wada saxsi jilreen caruur wada saxisay noqdeen TikTok wuxuu kalo caruurtii saas u fasaadiyay oo waxbarashada way ka wada carreen wuxuu kalo TikTok ummada u keenay qabyaalad qabyaaladina wuu bacrimiyay 24 saac laba gabdhood ama laba wiil oo Soomaaliyeed baa saa u soo fadhida oo waxa weeye TikTok waxa weeye caraatan ay ku tartamays anaa ka caybadan anaa ka kuray markay reer miyiga yiin ayay waxa weeye isku bix jiray wax la dhaw caraatan caraatan wax la dhaal isku bix jiray hebelow anaa ka caybadan anaa ka caybad TikTok maanta wixii waa la taagan yahay labada nin ama labada gabdhood TikTok soo fadhida
markii waxa weeye ay xaraatamayaan dad baa daawanaya oo qabiil ahaan waxa weeye gift iyo lacag iyo libaaxii diyaarada u yimiday lacagti Soomaaliyeed oo dhan horta TikTok yaa iska leh waxa iska leh nin shiineys iska leh shiineysku inay gaajay yihiin dadka dhalinyarta maanta Soomaaliyeed ama aqoonyahanka ama gabdhaha Facebook ama YouTuberada lacag baa u soo dhacday laakiin TikTok wax lacag laga ma sameeyo giftida marka dhalinyarta qabyaalada loogu kala diray rehabil loogu kala gadayo markay giftida u wada dhacdo xataa ninka shiineyska uma ogola lacagta inay ugu qaataan boqolkiiba waxa weeye 80 ama 70 isaga qaata lacagta loo soo diray hadiyadaha loo gadayo ninka shiineyska isaga qaata horta shiineys inay midgayeen isaga ku garto oo waxa weeye ingiriis iyo reer yurub iyo nimanka sanka dhaadheer ee indhaha buluug gaari waa niman nasab lama tartami karaan applicationadooda lacag baa laga sameeyaa lacagaha ICC iyo waxyaabay saareen baa lagu sameeyaa dadkana lacagaha kuma qabsadaan laakiin ninka shiineyska lacagta qabyaalada lagu bixinayo ee labada wiil ee Soomaaliyeed qabiilnimada lagu kala dirayo waxa weeye saddex meelood markii loo qabay laba meel isaga qaata marka TikTok wuxuu ka qayb qaatay qabyaalad dhalinyartii oo dhan iyo da'yartii Soomaaliyeed iyo caruurtii qabiil iyo qabyaalad buu baray marka waa soo dhaweynaynaa TikTok in la xiro ilaah waxa weeye 2 milyan oo followers hayso 10 milyan hayso 500 oo kun hayso 200 oo kun hayso wax uu yahay ilaah ilaah uu tamal dadkii waxa weeye waxa macnaha leh maqaalada siyaasadda dalka ciyaaraha iyo waxa muhiimka iyo buugaagta Facebook platform weyn weeye la soo dhigo ka faa'iideysan jiray ama Twitter ka akhrin jiray kulli waxa weeye muuqaalka yar ee bilbilka secondska soconaya iyo kooda mashquulsan yihiin 24 saac waxaa la daawanaya naag la ciyaareysa kulli gabdhii Soomaaliyeed 24 saac gabdha Soomaaliyeed oo lesbian noqdaan aragnaa lesbian noqday ayaa TikTok ka arana iyaga isku raaxaysanayo isdhuuqayo iyaga waxa weeye istiiminaya TikTok ku aragnaa marka TikTok faa'iidada taalo maxay tahay faa'iidada taalo gabdhahaadina lesbian ka wada dhigay dhawaana waxa soo socota ragga inuu gay ka wada dhigo khaniisiyo ka wada dhiga soo socota marka dawladda federaalka go'aanka ay qaadatay iyo degreetada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday waan garab taagana ee waxaan leenahay corruption iyo musuq iyo balaayo intay idin gasho dawladda waxa way degreetada ka noqotay aanan arki ama lay waan u taagweynay waxa gobolada qaar waan ka xidhiween ilaa Hargeysa ilaa waxa way Raas Gabooni ka xidhay TikTok ka xidha hadda baarlamaanka Kenya waxa horta la in arrinta TikTok ga horta la todobaadka soo socda ee ku xigaa laga doodo doona in laga xiray in Kenyana laga xiray ay u baahantay ilaahu ma na laga xiray TikTok ilaahayow TikTok na laga xiray wax faa'iido lagu ma qabe af gabdhiiba waxa way xataa caruurta waxa way haysan loo guriyoodii ragooda maamulada marka TikTok waxa fasaad iyo fisqi ka ahay ummada uu muusan soo korin iyo in dabeel iyo dadkii waxa way shaqadii ka cajis dadka kulli wuxuu ka wadaa baralays wax shaqaysan kara marka intaas aan ku soo gabagabeynaya muuqaalka hala sheer garayo aragtidiina ka dhiibta wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.